raxiim qaybtii ugu dambeysay marka waxaan soo baranay express serverka sida marka loo diyaariyo insha Allah qaybtan waxaan baran doonaa waxyaabo kaleeta oo ay ka koob yihiin qaabka marka loo isticmaalo modelska macnaha database qaabkii loola tacaamuli lahaa ugu horeen frontiga waa hore usoo sameynay u baahnaa hadeertaan qaybta backend markaan tagno kadibna folderkan oo source lagu magacaabo src haddaan furno kadibna folderka lagu magacaabo API waxaa ku jiro folder markaa lagu magacaabo models folderkan gudihiisa haddaan fiirno waxaa ku jirto laba file oo mid la yidhahdo diary iyo mid la yidhahdo users marka waxaan ka bilaabanaa insha Allah midkay ku qoran tahay userska ka bilaabeynaa kan waxaan sameyn doonaa schema marka waxaan isticmaalin waa package-ka mongoose isticmaaleynaa hore waa usoo install gareynay haddii aan install lahayn hadda dabcan install garey package-ka isticmaal doona wuxuu noqon doonaa insha Allah mongoose noqon doonaa waxa kale isticmaal doona lagu magacaabo bcrypt isticmaali doona asigana oo aan passwordska iyo hash aan kaga dhigano marka waxaan rabnaa database-ka markii aan ku xareynayno wax password la xiriira inaan hash gareeno oo si macnaha qofna uusan u fahmi karin hadduu arko xitaa marka labadaas package hadana ugu muhiimsan qaybta schema sameynayno labadaas package install gareynaysaa waa npm ayaa leedahay kadibna I am install qoraysaa kadib mongoose iyo bcrypt.js okay inta markaa taagan tahay waxaan ka bilaabanaa userskan marka markii la isticmaalayo SQL key ama MySQL key ama markii la isticmaalayo waxaa la sameeyaa database-ka la tagaa waxaa la soo diyaariyaa table marka tablekaas wuxuu ka caawin doonaa structure-ka oo database-ka uu noqon doono oo ka caawina markaasi sidaas la mid ah maadaama isticmaalaya MongoDB qasab maahan inaan isticmaalo wax lagu magacaabo models ama schema inaan isticmaalo qasab maahan waa iska dhaafi karaa oo maadaama NoSQL ay tahay qasab ma schema laakiin schemahan wuxuu iga caawinaa aan adinkan u fahantaan ana u fahmo schema inuu ka koobnaa doono waxyaabo qaar inuu ka koobnaa doono tusaale name-kii email-kii waxyaabo qaar inuu ka koobnaa doono iyo wuxuu kaloo markaas iga caawin doonaa validation markaas sameynaya waxaan diidaa saddexda shay ama afarta shay aan soo magacaabay ka badan ama wax ka dheer qofka hadduu soo geliyo in la qaban karo la dhigi karo filliga ay soo dooratay ma jiro ama database-ka kama jiro ama haddii emailku uu ka tago aan dhihi karo emailkan waa markaasi waa qasab empty laguma tagi karo ama macnaha ama name-ka sidaas la mid asigana marka schema wax badan oo iga caawina oo dhinaca validation kala xiriira iyo structure-ka oo database-ka qaabka marka uu yaalo inta markaa taagana uu hore waxaa soo import gareynaa wax lagu magacaabo mongoose soo import gareynaa waxaa ka soo import gareynaa markaasi mongoose ka soo import gareynaa okay mid kale soo import gareynaa wuxuu yahay asigana wax lagu magacaabo bcrypt soo qaadana markaasi import ayaa leedahay kadibna waxaa leena markaasi bcrypt kadibna waxaa ka soo qaadi doonaa asigana bcrypt.js kasoo qaadi package meeshaas ayaan kala imaanaynaa schema meeshaan ku diyaarinaynaa schemaas u diyaarno waxaa leena marka waxaan bilaabi doonaa schema ugu hore wuxuu noqon doonaa insha Allah user schema ayaa leeyahay markaasi user schemahan waxaa leeyahay markaasi mongoose kadibna waxaa leeyahay markaasi schema ayaa leeyahay kadibna waxaa leeyahay markaasi bracket ayaa fura objects ayaa meeshaan dhex gali doona marka objects-ka meeshaan dhex gali doona waxaa ka mid ah ugu horeeya wax lagu magacaabo name so that table-keena users wuxuu ka koobnaa doonaa wax lagu magacaabo name ayuu ka koobnaa doonaa wuxuu kaloo ka koobnaa doonaa wax lagu magacaabo email wuxuu kaloo ka koobnaa doonaa wax lagu magacaabo markaasi password ayuu ka koobnaa doonaa marka intaan waxaan sheegaynaa data type-kooda sheegaynaa ugu horeyn waxaa leenahay markaasi waxaa furan object kala fureynaa kadibna waxaa leenahay markaasi type-kiisa wuxuu noqon doonaa lagu magacaabo string marka string qaabkaas capitalka ayuu qornaa macnaha u qoreynaa sidoo kale waa meesha varchar ka dhigi lahayd sidoo kale waxaa leenahay markaas require leenahay in macnaha godkaasi ama name-kaasi inuu qasab yahay isagoo firaaqo markaas aan la ogolaaneyn ayaan require true ayaa leenahay markaasi sidaas la mid emailka asigana waxaa leenahay markaasi type-kiisa wuxuu noqon doonaa dabcan email ma leedahay asina waxaa dhehaysaa markaas string ayaa leedahay sidoo kale waxaa leenahay markaas asigana required oo lagama tagi karo waxaa inta u dheeri ah marka asiga waxaa leenahay unique inuu yahay ayaan sheegaynaa unique true ayaa leenahay markaasi waxaan diidaynaa markaas laba qofood ama laba email oo isku mid ah inuu database-keena uusan galin marka emailada waa in ay markaas noo kala duwanaadaan ama qof walba uu leeyahay email gaar ah sidoo kale database qaabka ugu xareynayna wuxuu noqon doonaa asigana dabcan wax lagu magacaabo markaas lowercase
asigana lower case aan leenahay. waxaa diidana markaasi qofna emailka markuu gelinayo oo dhahayo ahmed@mail.com camal markuu dhahayo marna capital noo ka dhigo marna small noo ka dhigo. marka waxaan rabnaa si validationkeena aan ugu fududaado inaan wax dhanba ka dhigno markaas lower case aan ka dhigno emailka xitaa. marka lower case waxaa ka dhigaysaa markaas true ay leedahay. waxaa kuu soo haray passwordka asna waa simple, asna waxaa leenahay markaasi typekiisa waa string ayaa leenahay. sidoo kale waxaa leenahay markaasi required way oo lagama tagi karo. okay asigana waxaa u baahan oo keliya intaas oo keliya ayaa muhiim noo ah markaa. okay intaan markaas sameyno dabcan waxaan u baahanaynaa wax lagu magacaabo markaasi timestamp u baahanaynaa oo leenahay markaasi userkan waxaa la diiwaangeliyay taariikhda ama xilliga la diiwaangeliyay created adka iyo xilliga la update gari updated ad. saan waa dhigi kartaa inaad created ad samaysid oo mar walba manual ahaan u samaysid, laakiin waxaa ka fiican markaasi qaabka bagus markaasi oo soo recommend gareynayo oo ah inaad sameyno markaas object kale taa meeshaan ku diyaarinayna anaga. objectan inta ku diyaarinayna waxaa leenahay markaasi waa kuwaan markaa kasoo tagtid object kale hoostaas ka furaysaa. objectkaas waxaa ku leedahay markaasi timestamp sheegaysaa markaasi timestamps aad leedahay, asigana waxaa leedahay true aad leedahay. okay timestampkan asigana waxaa ka koobnaan doonaa markaasi wax lagu magacaabo laba shay. shayga ugu hore markaas uu yahay created at iyo waxa kala koobnaan doonaa markaasi updated at. marka xilliga userkaas la diiwaangeliyay iyo userkan haddii wax laga bedelay xilliga markaasi la update gareey ayuu noqon doonaa. marka asiga automatic u qaadanayo ma ahan marka manual oo qofku uu leeyahay update at sax ka bedel ama create at wax ka bedel. okay isaragna kan waa laba object schema dhexdiisa ku jira laba object koowaad oo ah fields ama columns markaas anaga isticmaali lahayn iyo waxa kale ku jira markaasi timestamp keena markaasi meeshaas ku jiro. okay inta markaas sameeyno waxa u baahanahay markaasi hal shay mar alaala markii macnaha la sameynayo password la sameynayo waxa u baahanahay hal shay u baahanahay passwordka database anaga ay geli doono. waxaa u baahanayna markaasi inaan ku sameyno wax lagu magacaabo encryption ama waa qarinayna markaas passwordkaasi ama waa hasha ka dhigayna markaasi. waxaa leenahay markaasi encrypt leenahay okay password before saving to MongoDB. okay marka waxa sameynayna muxuu yahay markaa waxaana database-ka inta aan ku save garin wax password ah. passwordkaas waa inaan markaasi aan ka dhignaa markaasi encryption ku sameynaa si qofka uusan markaas uusan u arkin. okay marka si encryptionkaas u sameyno waxaa leenahay dabcan markii qofka registration uu sameynayo encryptionka uu manual ahaan u sameyn kara, laakiin waxaa ka fiican mar walba in oo skiimaha gudihiisa ku diyaarisid ayaa taas ka sii qurux badan. marka method ayaa meeshan ku sheegana methodkaas wuxuu naga caawin doonaa markaasi passwordka soo galaya xaqiijinayna waa hash gareynayna kadib database-ka ku save gareynaa. markaasi waxaa leenahay user schema markaasi aan isticmaalayna oo passwordka ku hash gareyn doono wuxuu noqon doonaa waxa lagu magacaabo user schema ayuu noqon doonaa markaasi. kadib waxaa leenahay dot leenahay waxaan isticmaali doonaa markaa insha Allah methods ayaa isticmaalayna. kadibna waxaa leenahay markaasi encrypt password halena markaasi encrypt password methodkaas ayaan isticmaalina markaasi. methodkan markaasi wuxuu doqonaa markaasi async ay noqon doonaa async functional line isticmaalina. uma isticmaali kartid skiimahan ama qaybtan uma isticmaali kartid arrow function uma isticmaali kartid. waxaa qasab inaad isticmaashay markaasi functionkaas inaad isticmaashid. waxa anaga soo baas gareynayna markaasi wuxuu noqon doonaa password. waxa anaga filayna inuu soo baas gareysmo wuxuu noqon doonaa markaasi password ayuu noqonaa. passwordka anaga kan wuxuu noqon doonaa passwordka qofka uu soo raacin ama passwordka userka uu soo geliyay ama qofka loo sameynayo userka passwordkiisa ayuu noqon doonaa. waxaa leenahay markaasi waxaan isticmaalaynaa variable abuureynaa. waxaa leenahay markaasi salt la yiraahdo sameynaynaa. marka waxaa leenahay await leenahay maadaama aysan isticmaalayno kadib waxaan isticmaalnaa bcrypt ee isticmaalnaa package-kii oo xaggaas aan soo import gareynay ayaa markaa inta ku isticmaalaynaa. bcrypt markaa dhahday kadib waxaa leenahay dot ayaa leenahay wuxuu leeyahay markaasi methods fara badan oo ka mid ah compare. so compare-kan waxaa u isticmaali doonaa passwordka hashka ah iyo passwordka qofka uu soo geliyay hadhow markaad barbardhigeen oo haddii uu saxan yahay isleeyihiin iyo haddii kale compare-ka u isticmaali doonaa.
laakiin hadda anaga waxaa isticmaali doonaa markaasi inaan isticmaalo get salty aan leenahay markaasi get salty aan markaasi aan leenahay. Okay, get salty marka asigana waxaan ka dhiganaa markaasi waa ku sheegaa wuxuu ku leeyahay markaasi waa number of rounds to use. Okay, inta markaasi tira la isticmaali doono oo aan gelina markaasi ilaa 10 ayaa ka dhiganaa markaasi encryptionkiisa. waa kasii badi karnaa 20 30 waa ka dhigi karnaa laakiin 10 oo waa nagu filan tahay markaas saas ay ku tahay markaasi encryption ku tahay ba encrypt gareynay. Okay, inta markaas sameeyno oo passwordkii encryptionka aan noo diyaarsan yahay saltiga ahaa kadib waxaa leena markaas return waxaa soo celinayna markaasi await kadib waxaa leena bcrypt kadib waxaa leena waa hash gareynaa marka hash ka dhiganaa hash ku sameeynaa markaasi marka waxaa leena asigana hash ayaa leenahay hashka asigana methodkaasi markaasi wuxuu qaadanaa laba shay ayuu markaasi u qaadanaa. shayga ugu horeeya markaas muxuu yahay waa ku sheega waakaas wuxuu ku leeyahay string ayuu qaadan doonaa oo ah password qofka uu soo geliyay. shayga labaad wuxuu noqon doonaa markaasi saltiga markaasi oo anaga encryptionka markaas anaga aan diyaarinay labaas ayuu qaadanaa. waxaa leenahay password kan dambana waxaan aqooninaynaa markaasi salty ayaa leenahay. kaliya waa intaas waxay naga caawinaysaa passwordka qofka markuu database-ka ku save gareynayo in uu ku xareeyo isagoo markaasi ah encrypted ah ayuu ku xareynaa. Okay, taa waa midda labaad ayaa jirta markaasi midda labaad iyadana waxay sameynaysaa waxay naga caawin doontaa login qofka markuu sameynayo ayuu naga caawinaa markaasi waxay sameynaysaa markaasi compare sameynaysaa iyadana waxay compare gareynaysaa markaasi hash passwordkii iyo password qofka markaasi uu soo geliyay ayay soo bardhigaysaa. asigana waxaa leenahay markaasi waxa schema isticmaaleen waa user schema kadib waxaa leenahay waa methodka isticmaaleen wuxuu noqon doonaa markaasi match. Okay, match password haddii password database-ka ku jiro iyo passwordka marka qofka uu soo geliyo waa loginka marka la sameynayo ka hadlaynaa haddii ay isla yihiin ayuu methodkan asigana naga caawin doonaa. isagana sidaas la mid ah waa using function asigana markaasi qofka wuxuu soo baas gareynaa markaasi password ayuu soo gelinaa markaasi waxaa leenahay password qofka uu soo geliyo ayuu noqon doonaa markaasi ka. Okay, isagana waxaa ku sameynaynaa markaas return aan leenahay return kadib waxaa leenahay markaas await kadib waxaa leenahay bcrypt kadibna compare. marka comparekan aan sameynayno muxuu yahay comparekan markaas asigana wuxuu sameynaa markaas wuxuu bardhigaa password qofka uu soo geliyay iyo passwordkii hore ee database-ka markaasi ku jira. marka waakaas aragtis marka wuxuu compare gareynaa markaasi data marka password qofka uu soo geliyay iyo midkii markaas hashka ahaa labaas ay soo bardhigaa. isagana sidaas la mid ah asigana laba shay ayuu qaadanaa markaas laba shay ayuu markaas qaadanaa. shayga ugu horeeya muxuu yahay markaas passwordkii qofka uu soo geliyay ayuu qaadanaa. number 1 waa kaas. number 2 wuxuu qaadanaa markaasi passwordkii database-ka ku jiray ayuu qaadanaa inta ayuu ka soo akhrinaa. waxaa leenahay isagana waxaa leenahay this kadib waxaa leenahay dot ayaa leenahay password. marka this markaa dhan macnaheedu waxay tahay wuxuu soo akhrinaa skiimaha gudihiisa fili loo magacaabo ayuu soo akhrinaa markaasi. haddaan dhahno this kadibna name aan dhahno macnaheedu waxay tahay namekaas ayuu soo akhrin doonaa namekan iyo wuxuu bardhigay ay password qofka uu soo geliyay laakiin waxaa anaga noo hash garaysan waa passwordka. marka passwordkii uu soo akhriyay oo hash ahay iyo password qofka uu soo geliyay ayuu isbarbardhigaa. haddii success uu noqdo kadib ayuu qofku wuxuu awood u siinaa markaasi in uu login gareeyo ama gudaha u sii gali karo waxa uu rabo u sameeyo. Okay, labadaas markaas sameeyo waxaan u baahanaynaa markaasi hal shay ayaa ugu dambeyn u baahanaynaa maadaama skiimihii oo noo diyaarsan yahay. Okay, kan hoos naga dhig maadaama skiimihii oo diyaarsan yahay markaasi waxaa leenahay variable-ka sameynayna variable-ka aan ka isticmaal lahayn qeybaha waxaa leenahay user ayaa loo magacaabaa variable-kaasi waa asigana wuxuu noqon doonaa mongoose kadib waxaa leenahay model waa inuu model marka modelkaas waxaa dhexgelinaa markaasi wuxuu u baahan yahay namekii aan ku magacaabi lahayn database-ka gudihiisa. marka kan collection-kan aan sameynayna markaasi oo database-ka gali doono isagana magac ayuu qaadanaa markaas magac uu qaadanaa ayaa u bixinaya marka waxaa leenahay user ayaa leenahay. marka singular ka dhigaysaa laakiin database-ka markuu tago wuxuu ka dhigi doonaa users wuxuu raacsiinaa markaas s ayuu raacsiin doonaa plural ka dhigaa
sidoo kale lower case una ka wada dhigaa laakiin anagaas u faahno qaab ahaan ka dhigna waxaan fahmi kan oo user capital ka bilaabina markaasi sidoo kale markaasi user kan ama database user ahaan u qorayno waa scheme marka scheme isticmaalin waa scheme lagu magacaabo user schemahaas ayaan database ka ahaan waxa uu aqoonsanaynaa lagu magacaabo schema ugu dambeyn waxaa leenahay markaas export default user lena markaasi ugu dambeynna default waa waxa ku sameynaa export ku sameynaa qaybtan marka userska ah sidii loo sameynayo markaasi schemaha waa intaas oo kaliya qaybtan waa qaybta xooga ugu adag maadaama oo aan isticmaalay methods kala duwan isticmaalayno marna aan sameyno marka passwordkii aan hash ka dhigayno marka database ka ku xareynayno inta database ka gelinin iyo mar inaan isbar dhigayno passwordkii qofku uu soo qoray ama uu soo geliyay iyo passwordkii database ka ku jiray hashka hay isbar dhigayna haday isleeyin iyo hadii kaleeta marka taas aan sameynayna kan qofku uu soo geliyo waxa loo celi doonaa markaasi in uu true or false loo celi doonaa markaas haddii islaadana waa true haddii kaleetana waa false noqon doonaa kanna wuxuu noqon doonaa markaasi asagana waa iska oo save grace caadi u save grace okay inta markaas sameyno kan hada sameyno xataa before save fadhi karnaa laakiin qaabkana u isticmaalna markaasi inaa password encrypt ku sameyno schemaha labaad aan diyaarnayno waxay tahay waxaarna qayb u sameynaa qaybta schema diyaarnayna kadibna controls diyaarnayna halala u diyaarnayna markaasi schemaha aad ay ugu fudud yahay isagana tagaysaa diary kadib asina waxa soo import gareynaysaa import elinay kadib mongoose kadib waxa ka soo qaadana markaasi mongoose ka soo qaadana sidoo kale waxa leenahay markaasi asagana bcrypt uma baahno password meeshan ma yaalo waxa leenahay markaasi diary schema kadib waxa leenahay markaasi mongoose kadib waxa leenahay markaasi schema kadib hal object meeshan gelinayna object aan gelinayna waxay tahay laba object noqon doona insha Allah hadhow laba object koowaad wuxuu noqon doonaa fieldskeena object labaad wuxuu noqon doonaa markaasi timestamp-ka ama taariikh qofka uu save gareeyay iyo taariikhdaas ayuu noqon doonaa okay wuxuu ka kooban yahay leenahay diary-geena title ayuu ka kooban yahay waxaa leenahay markaasi typekiisa wuxuu noqon doonaa maadaama title wax qoraal caadi u yahay string ayuu noqonaa sidoo kale waxaa leenahay required y oo asigoo firaaqo ah lagama tagi karo mid kale oo baahan waxay tahay diary description waa inaan u sameynaa markaasi ama detailska inaan geli karnaa hadhow waxaa leenahay markaas description spelling-ka naga qaldan okay description isna waxaa leenahay markaasi typekiisa waxaa leenahay string asigana waa required ayaa leenahay markaasi oo lagama tagi karo waa not null oo la mid yahay sidoo kale waxaa u baahanaa marka eventiga datekiisa diary-ga ama xilliga uu dhacay event datekiisa u baahanahay waxaa leenahay typekiisa waa string oo asigana ah required ah ayaa leenahay markaasi midka ugu dambeeya waxay tahay waxaana diary-gan ya iska leh userka iska leh waa inaan ogaana markaasi userka iska leh waxaan ku sameyn karnaa xalena user ayaa leenahay waa qofka iska lahay userka kadibna waxaa leenahay markaasi asigana typekiisa wuxuu noqon doonaa string ma dhehena markaan waxaa leenahay markaasi waa object id ayuu noqon doonaa marka object id oo schemaha oo userka ah ayuu noo noqon doonaa waxaa leenahay mongoose dot ayaa leenahay markaasi schema leenahay kadibna waxaa leenahay dot kadibna waxaa leenahay markaasi object waxaa leenahay markaasi schema kadibna waxaa dot types ayaa leenahay kadibna dot waxaa leenahay markaasi object id ayaa leenahay marka wuxuu noqon doonaa object id schemaha inta ku soo diyaam userkan id-giisa ayuu ka noqon doonaa reference maxaa noo marka schemaha ka hadlin waa schemahe marka waxaa leenahay reference waxaa leenahay markaasi user aa leenahay maadaama kan aan kusoo magacaabnay schemahan aan user lagu magacaabaa kaasaa reference waa markaasi kaasaa reference noo noqon doona isagana wuxuu noqon doonaa marka dabcan required waa markaasi true oo isagana qasab ayuu noqon doonaa in oo aan ku qorno okay qaybtaas iyadana markaasi oo object koowaad waa inaga inta objectiga xiga waa symbol kaliya xalan timestamp-kaas markaasi aan sheegaynaa kana iska soo koobiyeynaa marka waa iska inta isagana save halena waxa u baahanahay bis oo kaliya inaan ku sameeyno export-kan hoose camal inaan ku sameeyno ayaa u baahanahay waxa leenahay isagana variable aware variable ka ugu magacaabo diary
kadib waxaa leenahay mongoose, kadib waxaa leenahay markaas dot model, kadib waxaa leenahay markaas diary waa qaabka database lagu aqoonsan doono, kadib waxaa leenahay markaas wuxuu noqon doonaa schema ka hadlayna waa schema lagu magacaabo diary schema ayuu noqon doonaa. ugu dambeyn waxaa leenahay markaas export default diary ayuu noqonaa markaasi save ka leenahay. qaybta insha Allah inta ay ku joojinaa waxaan ku baranay markaasi qaabka modelska loo diyaariyo schema waxaa baranay qaabka markaasi schema mongoose loo diyaariyo waxaa baranay markaas sida passwordka loo sameynayo markaas bcrypt qaabka lagu sameyn karo ayaan ku baranay. waxaa kaloo baranay markaasi sida compare loo sameyn karo hash passwordki kii kaleeta ah iyo schema kale markaas qaabka asina u diyaarinayna. qaybta inta ay ku joojinayna insha Allah qaybta xigta waxaan sameyn doonaa aan baran doonaa qaybta lagu magacaabo controlska ayaan baran doonaa sida markaasi loo sameeyo.